qasaar isku jira dhimashada dhaawac ayaa laga soo wariyay dagaal beeleed ka dhacay deegaanka Lamburaale oo ku dhow xuduudka ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida gaar ahaan gobolka Qorxe iyo gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug dagaalkaas ayaa waxaa la sheegay inuu u dhaxeeyo laba maleeshiyo beeleed oo Soomaaliyeed isla markaana ka soo kala jeeda waqooyiga iyo koonfurta magaalada Balanbal ee gobolka Galgaduud waxaa la sheegay in ilaa hadda qasaaraha ka dhashay ee dhimashada ah inuu gaarayo ilaa iyo dhimashada laba ruux isla markaana dhaawac fara badan uu jiro oo aan la shaacin tiradiisa inta ay leegtahay deegaankan waxaa adag in xog fiican laga helo isla markaana faahfaahsan oo dhammaystiran maadaama ay aad ugu yartahay isgaarsiinta isla markaana uu yahay goob miyi ah oo ku dhow xuduud beeraadka ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Galgaduud deegaankan waxaa lagu magacaabaa Lamburaale waxaana ku dagaalamaya maleeshiya beeraadkaas ka soo kala jeeda waqooyiga iyo sidoo kale koonfurta degmada Balanbal ee gobolka Galgaduud ka tirsan wararku waxay sheegayaan in qasaar badan uu jiro isla markaana dagaalkan uu ku saleysan yahay aanooyin qabiil oo hore u dhacay oo aan xal waara laga gaarin taas oo sababtay in dagaalkan uu soo laabto sidoo kale wararka waxay sheegayaan in dagaalkan uu ku bilowday hab kadis ah isla markaana uu muddo ka soconayo deegaankaasi dhowr saacadood ah maamulka Galmudug si gaar ah deegaanka Balanbal ama degmadaasi Balanbal iyo deegaanada hoostaga ragga mas-uuliyiinta ee ku sugan wali ma aysan ka hadlin laakiin waxa ay wararku sheegayaan in dagaalo badan ay horay deegaankaas uga dhaceen isla markaana dadkaasi ay u dhaxeeyeen ama waxyaabaha isku dilayeen ay ahaayeen aanooyin qabiil oo horay u jiray isla markaana markasta oo xabajoojin la sameeyo aanan xal waara laga gaarin taas oo soo celcelinaysa dagaalkan u dhaxeeya labada maleeshiya beeleed ee walaalaha ah wuxuu warar ee ka soo kordhay qasaaraha dagaalkaasi ka dhasha iyo haddii waan waanay xabad joojinba laga dhex bilaabo halkan idin ku soo gudbi doonaa waan ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan Bishaaro shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar haddaba macaamil ku shuban nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo konton fariin qoraaleed ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo konton fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba 5 dollar oo hel 17 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1/1 afar gees airtime xidig 200 afar gees reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo